Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Saaxiibada qiimaha badan oo ku soo dhawaada barashada waadka 10keena labaad. Maanta waxaan baran doonaa ebeeda kis wajiga hore aan wax u sharxi doonaa si guud ahaan ayaan u sharxi doonaa maanta. Anagoo mari doonaa qaabo aad u fudud. Ugu horreyntii waxaan baran doonaa qaybtan ayaan ka soo bilaabi doonaa. Waxaan baran doonaa qaybtan waxaa loo yaqaanaa file tab. Haddii aan ku dhahdo file tab fur, inta ayaa ku dhufanaysaa? Aan ku calaamadeeyo. Qaybtan xalaa soo baranay file tab iyo wax uu qabto. Sidoo kale waxaan baran doonaa qaybtan halahan aan ku calaamadeeyo waxaa loo yaqaanaa ribbon. Qaybtan kalena waxaa loo yaqaanaa quick access toolbar. Qaybtan guduudkana waxaa loo yaqaanaa title bar. Halkan haddii aan imaadno qaybtan waxaa loo yaqaanaa close, waa meesha laga xirahay. Qaybtana waxaa loo yaqaanaa restore down oo marka saa kuu tahay. Hadday saa kuu tahayna waxaa loo yaqaanaa maximize. Hadday kana waxaa loo yaqaanaa minimize, waa micnihiisu waa dejin markaad doonto barnaamijka inaad iska dejiso oo kale ayaa isticmaalaysaa. Qaybtana waxaa loo yaqaanaa ruler. Hadday qaybtan kaa qarsoon tahay oo saano kale ay kaa tahay, waxaad tegaysaa view ayaad tegaysaa. Halkan ayaa waxaa saaraysaa ruler, jagta ayaa saaraysaa. Halkan ayuu kaaga soo baxaa. Haddaba qaybtan meeshan yarta ah waxaa loo yaqaanaa dialog books, meeshan yarta ah iyo meeshan yarta ayada sidoo kale. Meesha yarta haddii aad furto waxaa ka ogaanaysaa xoog aad u fara badan. Qaybtana waxaa loo yaqaanaa dialog books. Warqaddan cadna waxaa loo yaqaanaa document area. Qaybtan hoose waxaa loo yaqaanaa status bar. Halkan hoosena waxaa loo yaqaanaa view button. Halkan waxaa loo yaqaanaa zoom control. Hadaba saaxiibkii qiimaha badanow, hadda waxaan u sharaxnaa si general ahaan ah oo guud ahaan ah isagoo faahfaahsanna ebeeddu noo ogolaado dib baan ku dhigan doonaa.